iskuulaadka ku midaysan rabbaani group ayaa waxa ay kaalimaha sare ka galeen degmada Kamakunji imtixaanaadkii la qaaday ee fasalka 8-aad ee Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman. Iyadoo dhawaan la soo saaray natiijooyinka imtixaankii laga qaaday fasalka 8-aad ee waddanka Kenya ayaa waxa soo baxay kaalmaha ay kala galeen ardayda wax ka baratay iskuulaadka ku yaala waddanka Kenya. Rabbaani group ay ku midaysiin iskuulo dhowr ayaa sanadkan sidoo kale kaalmaha sare ka galay imtixaanka laga qaaday degmada Kamakunji ee ku taala magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya. Waxaana 14 sano ee la soo dhaafay ay hoggaaminayay kaalmaha sare ee natiijooyinka dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee degmada Kamakunji. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waddanka Kenya George Mogaha ayaa dhowr mar booqasho ku tagay iskuulaadka kala duwan ee hoos yimaada Rabbaani group, waxauna ammaanay maamulka sare iyo macallimiinta sida ay ugu dadaaleen ardayda inay keenaan buundooyin sare. Qaar ka mid ah waalidiinta ay caruurtooda dhigtaan iskuulaadka ku midoobay Rabbaani group oo kaalmo sare ka galay degmada Kamakunji imtixaanka laga qaaday ayaa mahadcelin u diray maamulka iyo macallimiinta sare ee dhiga iskuulaadka Rabbaani group. بسم الله الرحمن الرحيم waxaan u mahadcelinayaa Rabbaani school inay aad u baaseen ardadeena marka aad baan ugu mahadcelinayna halkan schoolka iskuulada Rabbaani Group of Schools waxaan u joognaa ardadii sanadkan 2022 ardadii sanad dugsiyadkan natiijadoodii oo halkan maanta aan rabno inaan congratulations dhahno ardadeena ay ku faa'iideen noogu baaseen macallimiinteena marka hore tan maad elinayaa macallimiinta jasaakumullahu khayr ma hadda sala iskale marka labaadna iyagaana maad elinayaa macallimiinteena qaaliga ah ilmaheena noo dhigteen anagoo maxay ahday mugdi ku jirnaa bixiyeen anagana waa dhiganaa awladeena noo dhigta natiijadii ay keeneen waa ku faraxsanahay natiijada aad wanaagsan ay keeneen waa ilaahi fadligiisa intaas kadib waxa u mahadcelinaynaa directorka iskuulka Sheikh Abdulrahman Adani iyo Sheikh Mawlid Abdi Ahmed oo ah nimanka iskuulaadkan wadaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala barakeeyo awalan waxaan u mahadcelinaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala ee fursadaan nasiyay in aad ku fiican alxamdulillah iskuulkan Rabbaani group ee ilmeeyga ma sha Allah iga qalin jibiyeen ee imtixaanka galaasaydka sanadkan sanadka hore ee aad iyo aad ugu baaseen alxamdulillah ilaahay ma hadas iskale tan labaadna waxaan mahadcelinaynaa macallimiintii jufdiga geliyeen ee ardayda ku dadaalay ee sida fiican ee maareeyay wax u baray ee dadaalka badan siiyay ayagana waxaan leenahay jazaakallahu khayr maadaama fursadaas ilaahay siiyay oo ah in ilmeeyga ay madrasadan ka qalin jibiyaan anna aan mar dhow ka qalin jibin doon haddii Ilaahay ka raali noqdo oo aan hadda ka maraayo diiniga ka barano nalagu baray khair Allah siiyay macaan mudirka iyo mudirinta ma sha Allah meesha joogtay macallimiinta ee diiniga Islaamiga na baray ee Ilaahay ma hadiis aan anigana mar dhow ka qalin jibin doono ee iskuulkan Rabbaani wuxuu kamid yahay iskuuladka ugu sareeya Kamakunji xagga waxbarashada xagga natiijada ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala yaanan ugu mahadinayna guushaas ballaaran ee weynaga gaarsiiyay imtixaanadka Rabbaani Group of School insha Allah ta'ala ilaaha ku mahsan boqol jeer tan kalena waxa ku mahsan ee macallimiintii ee la soo dadaalaysay ee aad wax u soo baray insha Allah ta'ala ee annagana haduu Allah idmo ilaahumma subhanahu wa ta'ala weydiisanayna intaan iyo in ka badan oo kale inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala guul mar walbo iskuulaadka iyo ardayda uu siiyo si ay wax u bartaan way safaan insha Allah ta'ala inta Soomaaliyeenahay ee kulli waxa hadda in ka baasay ilaa 230 arday ayaa ku baastay imtixaanka taasna waa dadaal iyo fikir dheeraad oo ay suubiyeen idaarada iyo macallimiinta insha Allah ta'ala ugu dambeyn macallin Mawlud iyo Sheikh Adani oo ah maamulayaasha Rabbaani group ayaa hambalyo u diray ardayda sanadkan kaalmaha sare ka galay imtixaanka laga qaaday degmada Kamakunji runtii waa wax Ilaahay subxaana wa ta'aala loogu mahadiyaa awalan thumma waxaan u hambalyeynayaa ku mahadinayaa ardada sharafta leh wanaagsan ee akhlaaqda badnaa ee runtii nala soo jeeday waqtigoo aad u yaraa haddana dadaalay haddana maakiska aragtay 390 arday ee 390 ka sara maran runtii wax mucjiso ah bay noqotay Kamakunji waxaan u maleynayaa iskoob sidaas oo kale inaan laga helaynba
aan u maleynayaa ee runtii waxaan kala ku mahadinaynaa waalidkooda waxaan leenahay jazaakum allahu khayran iskuulkana aad buu u dadaalay ilaahay subxaanahu wa ta'aala ma hadda iska leh ee waxaan u mahadcelinayna oo u faanaynaa waa allah subxaanahu wa ta'aala waxaan leenahay allah adiga ku mahadsan ee iskuulaadkan rabaanina insha allah ta'aala waxay ka kooban yihiin primary iyo secondary secondaryda waxaa liyaada rabaani high school rabaani education center ashrafiya galis high school muhaymin yani bridge system IGCSE iyo ahlullah intaas ay ahaayeen primaryga khaasatan iskuulaadka fariistay afar bay ahaayeen iskuulkii adoo mansuur academy rabaani academy rayan academy iyo ahlullah academy afarta iskuulna aad bay u baaseen ardaydin runtii waa ay guuleysteen waxa hata intii imtixaanka uu socday xaqiiqa ahaan aniga aan aad ugu farxay oo noo soo booqday wasiirka waxbarashada Kenya professor George Magoha ayaa noo soo booqday iskoolka markuu yimid oo arkay ardaydii sidii wax u qorayaan ardayda qaar kood uu la fariistay xataa sidii wax u qorayaan u fiirsaday aad buu noogu hambaliyay wuxuu noo qoray xataa waraaq mahadcelin ah waraaqdi xataa way taalaa sawirkiisa insha Allah ta'ala meesha ka dhex arki doontaan insha Allah asagoo ardaygii la fadhiyo wax la qoraya waxa farxad weyn noo ah in aan u hambaliyayno ardayda Rabbani Group of Schools khaasatan standard 8 ka sanadkan imtixaanadoodii la soo sheegay ee imtixaanadii ku guuleystay ardayda Mansuur kuwa Rabbani Academy ahlullah Rayan dhammaantood runtii degmadan aan deganahay ee Kamakunji ee boos fiican ka galay ardayda waxaan leenahay waad guuleysateen waxbarashadiina hore u sii wada iskuuladan Rabbani Group of Schools ilaa sanadihii aan ka shaqeynaynay oo runtii dhan ilaa 15 sano arday badan baa ka qalin jabisay 8-ka sanadkan oo kale hadda KCPE-da waxaa sameysay ilaa arday gaaraysa 232 baaskoodana min gareerkooda aad buu u fiicnaa waayo arday gaaraysa 100 iyo ama 100 iyo wax ka badan baa waxay ka sarreeyeen markiska 300 and above keenay oo 400 u dhowaaday runtii ardayda kale Soomaaliyeed ama Kenyaanka ah iyagana sanadkan guuleystay iyagana waxaan leenahay aad baan dhammaantood ugu hambalyeynaynaa waa arday dadaalaysa oo 8 sano wax soo baranaysay iskuulada Rabbani Group of Schools-na runtii mar kasta degmadan Kamakunji dhinaca secondary-ga iyo dhinaca primary-gaba kaalin fiican bay caruurtu ka galaan in dadaalka la sii badiyo insha allahu tacaala oo aan sii dadaalnana waxyaabo badanna aan soo siyaadinno gradekeenana kor u sii qaadno ayaan isku dayaynaa Rabbani Group ay ku mideysan yihiin iskuulo badan ayaa sanad walba kaalmaha sare ka galay natiijooyinka imtixaanka laga qaado guud ahaan waddanka Kenya Maxamed Tolman Somali Cable Nairobi Kenya